بغور بور مدوها دلدي ساسير بدا با كدوغن وحي نو كيرا دريمي كرنا عدو وو عودين ايو عدو وو راع ايو حسبيق وو اركتهان يو بلشاهان تاقير سي وو كيرا دريمي كرنا مو يكرنا آدان كرنا حسو حسو ستاي نين با غورا با بيري دادكي ساكر راقا لي اهل سولوي نين اي عولي هين با كو يرا چرو باكي دادكي كورو قادين نبا ميل قصة كورو قادو حليا اسكال اللاني سلام الله عليكم اد بايدي سلام يا برشدي يددك لغا بيري ولكن على برعو البلاء سو دوادا مغار كينو لغرايا شير غرايا ميلدير نغارسيا اذا سويغا حسوسين هاي لاونا يتا اتا سكدي بواحد دوني برتان انا يدقلو وداغو مغار آدو مهيم بغر بور مدو او مغارة دا هرغيسا عاسمة دا سومان لانكو سوغان ايا واح اللو سميه لابا مرتقاد او يسحيغا مد وحاو سميه باشا اما بيلوين تا سعد موسى منا وحاو سميه بيلوين تا غرحاتشيس هادابا رحم دونا يا برتان انا يدقلو وداغو ان سيدي لابا دا حفلدود اي او دعان ايا سيدو كرات ارهن لاياب او يسويدين مدن ايا هادا اللادي بقر بور مدو يعدو او تاغيري ايا داد استيجيد كلابا دا حسبي كدحيا اي لكلا تشيدين ايو اما لكلا دعصان ايو اما چانا تشيغو لوغو تشيرو بغر بور مدو اي تاناني تاكا هالين يعد او راعي هاد الكيسة سير تكو دوغن واحا دوني امركا كواني لده جيسة تان قدو ميو كوحيغينكا ارركا كاه او كهر ليا بوغشو لو ديدينو صاب بوغدو حل دبان محمد عبيب او كوحينا مديرا سيدا هالكا او جيسة تان فليهي لانو ارغنو هايستيحي جيل كمديرا هايستي نصيب درو ما نان ارغ وحانا فلاينا يوسكا اي قريي ما انتو يبشو تاي سيديد أحد وحن دون نينا نبوغنو اللي بان محمد عبيب يوسف جامع كونو بريهم بحاول إني سيدي أنو هل نحين فصح وقران شاء ونكو أرقنو والحال كيس كو أغانو يضو نغتر سناح اللي بان كإغني يعي مالنتي أربعة دي أي بشو هاي الأفر وحنو تقني تليه حيجينك إذن قاسلوبتا تليه مغنا ونقو يلي تليه با إيمان أي خميستي أنسوغنو خميستي تليه أمر كان الله أدلي جنرال اللباح وحلوان كبيري بان كنو قوني يا سبت ناين نوهات Anyway, waxa uu sheegay in sabta la la balamay balantina ay fuli weeyay hadalku waa intaas. Intaas kadib waxa bartaan horta dad badan aan uga sheegaya maxaabi waa xildhibaan sidoo kale to waxa ay xukuumadu sheegtay in ay ku hayaan kiisas kiisaskaasna waxay sheegay maxkamada keenayaan ilaa hadda lama hayo maxkamad la keeray ilaa hadda lama hayo xasaaradii xildhibaanadu ay ka qaadeen marka waxaan filayaa maadaad maxkamadan la keenin xasaaradii aan laga qaadin waa sidaan u badinayay in la iska soo deyn doono maalmaha nagu soo aada waa saa u badinayo waa hadaan maxkamad la keenin xasaaradna laga qaadin intaas kadib wixii im garanaysa intaas dheerad baraha bulshada ee meelaha ku aragtaan waa ku tarakuteen iyo been abuur marka dadka labeentiisa ama cid kastaba cidii ay ka go'aan ee siyaasadda ku matasha unba hadaladooda la dhuuxa cid rajo dhigtay iyo cid ka rajo dhigtay soo deyntiisana ma u jeeday ilaa hadda waa hagaag hadaba boqor buur madow waxa horeysay labada xafladood ee munaasabadda iyo martiqaadka loo sameeyay taa ay u sameeyeen bilweynta Saacad Muuse saaka uga jeedaan iyo hadaladiisa qayb ka mid ah bal muqaalka ila daawada waa ma sigtay ba shalayto soo dhaweyntii sida xaramkii baa la jiirgaan waxa soo xasuustay nin ba qoraba beri dadkiisa ka raag la yahay la soo dhaweeyo nin ay cul yihiin baa ku yara jiray markii dadkii kor u qaadeen nin ba meel qabtay kor u qaado xiliyaa iska laalaadiyay dabada hadda markii khudbadii loo sheegay loo dhiibay wuxuu war ninkii kalgacay lii soo dhaweynayay kii xiliyaa isjiidayayba waana mahadsan yihiin laakiin waa kale ogahay buli xoogaa shalayto jidjidka yar baa dhacay oo waxayna ahayd kalgacal iyo farxad iyo soo dhaweyn aad baa dadka reer Soomaaliyeena lagu mahadnaqaya waxa uu mahadnaqay martiqaadkii quruxda badnaa ee loo sameeyay waa uga mahadceliyey sidoo kale tay wuxuu mahadnaq u sameeyay uu mahadnaqay shacabweynaha reer Soomaaliland halkaana waxa filayaa malaha markii laga hor yimi miyaad odayga xiniyaha qabateen alle xiniyaha leeyahay qabay waa odayga waa fuqa xiniyaha waa hagaagay kale waa kaftan iyo gobiya caadadeed isla maatara waxa shirweynahan uu kaga duwan yahay kii hore arrimo aad u la yaab badan suudaanka guud labada beelood
حبراول سعد موسى عيسى موسى ويانه ان سلطان حسن او كسو موقدي مرتقادكي لو سميهي اي كان حشو سميهين سدو كلا تنا waxaa jirta martiqaad lagu martiqaadayo een odayaasha oday dhaqameedyada way is martiqaadaan waa uu ka soo qayb galay waana uu ka soo muuqday hadaba boqor buur madow hadaladiisa qaar kamid ah bartay ugu wadaagi doona sidoo kale to muqaalkan muqaal ku xiga waxaynu u baahanahay in aad u dhageysano aad inaan wada dhageysano aynu jeclaysan laha boqol laakiin muqaalka intan ila daawada aad iyo aad ugu mahadcelinaya bacdallah belwinta garxashis maamuuskan sharafta badan ee ay nagu maamuuseen ee aniga iyo raggii igala soo qayb galay oo dhan meel kasta ha ka yimaadeen ay ku maamuuseen aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad uga mahadcelinayaa kaftankii sundusiga ahaa ee akhyaartii halkan fadhiday ay isu jeedjeedisay ama lagu kaftamay. Qoodhana waxaa lagu yaqaanaa afqariyanimada kaftanka laysugu halceliya. Aad iyo aad baa mahadsantii. Horta taasi waa goob iyo caadeed iyo rag wada kaftamay iyo ka gudoomid uu ka gudoomay ugana mahadceliyey munaasabada qurux badan ay u sameeyeen iyo sidoo kaleeto martiqaadka lagu martiqaaday cuqaasha waxgaradka iyo suraadiinta guud ee beelaha Soomaaliya. Haddaba waxaa ka soo muuqday Sultan Xasan munaasabadan isagoo intii hore ka soo muuqanin miwaan lagu martiqaadin ba ma kala fikri iyo aragti bay kala noqdeen maxay tahay sababta uga soo muuqan waayey kolay waxa la yidhi nin reeru weyn iyo waxa la yidhi maxay sidee wax u jiraan uma sheegaan waad isii doontaan maamade waxba siday tahay u sheegina laakiin siyaasadda halkaas la kala maraya wax kala dhac si halkaas la kala maraya adduunyada dadka waxa hoggaamiya ee leaders waa suraadiinta iyo halka ay ugu taliyaan iyo sida ay ugu gartaan wax barta aad ka dareemaysaan boqor buur madow madashi iyo magaraas ay u sameeyeen ay tan ka horeysay garxajisa ay u sameeyay Sacad Muuse in uu yiri waxaanu nahay dad isku duuban taladuna kaligeyga ma goodo odayaasheeda ka gooda halkii ay raacaan baan raacaya waxaanu dareemaynaa in odayaasha ay wax ka go'aan hal qof aanay waxba ka goyn taas waa qodob qofka ay wax ka go'aana ay tahay baar halka ugu sareysa reer kastaana waxay leeyihiin madax dhaqameed ugu sareeya oo haddii diidaan ay tala habaabaan hadday ogolaadaana ruti ay ku baraaraan kulley suldaanka ama qofka ugu sareeya marka reer kasta wanaag iyo khayrka ba Ilaahay ba garansiya marka Ilaahay khayrkii wanaagga bahayna garansiyo taas waa qodobkaas tan labaad waxa doonaya muqaalkan inaan reaction saga ka bixinin boqor buur madow hadaladiisa sir badan ba ku duugan waxaynu ka yara dareemi karnaa cidda uu codeynayo cidda uu raacayo xisbiga uu aragtihan iyo bulsho ahaan taageersan yahay wuu ka yara dareemi karnaa ama wuu ka dhaadan karnaa marka waa in aad u dhageystaan muqaalka intaas siida kaftan madan ba halka laga soo jeediyo waxa la qilay berri dhawayd inaan muuse dhisay markaatigii shoogaha ka karo anaa qiray muuse anaa dhisay sidaas Sultan Xasan anuu ka soo xajay maayo isku ciilkaan bii maayo Sultan Xasan way ka nasiib badan yahayoo labadooda mucaarad baan wada hayno isaga aniga shan bil badmar ku haysto muuse xiray isaga ma xidhin dal kale isay kaga maqlay wana waa mucaarad ama qabyaalada ahaato ama tulnimaha ahaatee Sultan Xasan way ka nasiib badan yahay waxa kaloo jirta wartiribkii hore haddii aan laba leeyahay waxa mahadin weydeen sheegaantii hore inu lahayn anu cabdiraxmaan ku dhisnay weligeen mayda soo qaadin de ninka markaad waxa hore siisuu ku xamdi waayana wax kale looguma daro tribka inaanu dirinno waa ku talagalay weliba waxaan idiin sheegayaa garxajiskaya inamaday dhalaan badana isma wanaagsanaadaan maxamed ibraahim ciyaal iyagaa dhalo siyaasadda labada jeer uu kulurtay oo marka muuse iyo markii maxamed labadaba iyagaa dhalay anagu maalintii ambaasador ay noogu yeedheen shan inaanay dhaleen baan u dira oo nin barad odayaashii la soo fariistay aan ridnay noo keenay waana ragga talada noo guuya horta idinka idmadiinu isxadxato heshiiyo annaga dhulbaantaana dhalaabteedii waa kuwa dee madfaca lala dhacayo waa maqan yihiino dele waxay inoo keenaan baan horta la qaadanayna waa ragga talada noo bireeya waa ragga noogu faraa badan leh taasina waa kaftankii baan intaa kaga soo gudbaya haddaan kaftankii duur taabto war siyaasaddu naar iyo cad
qodobada hadda waxaan ka dareemaynaa koob tuunbaraa xagga ay u badan yahay boqor burmado toqono loo sheegi maayo kulada kuna yara fahmayaan waa koob odayaashu sida qararaysa xadaaradsan bay u hadlaan kula way fahmayaan cid wax yara fahasan waa koob qodob kale baadna wuxuu yiri dadka maartay garxajis iyo dadka ay dhalaan labadaasi waxa baa kala haysta warartay idinkuna idinkuna dhashina la heshiiya dhashay idinkuna dadkaydi dhalay la heshiiya oo wax isku soo garta gobey caadadeed tahay muqaalka la garay sheer gareya waxaan u baahanahay komitigood ku soo qorto boqor buur madow hadalkiisa markaad u yara fiirsatay xaggee buu dhinaca saartay xaggee buu ku biiray xaggee buu u badan yahay xaggee buu caddeeyey hadalkana inta aad u malaynayso inaad ugu garatay inuu xaggaa burka ugu dhuftay dhinaca u ladgay aad ugu garanayso leeyahay xaggaasaan dhisaya ama cid uu dhisayaas leedahay hadalka waad ku xaqiiqsatay komitiga nagula wadaag bay bay baan idilay.